waxaan wada ogsoonahay waxaa la soo maray process aada u dheer oo ku aadan amnigeena ama doodaha amniga ee dalka Soomaaliya. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo aada u waqti dheer qaadatay. Haddaan dib ugu laabanno, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay, oo aan u kaambeen gareynaynay, oo aan codsanayna in loo keeno ciidamada. Sida wasiirku sheegay, Cabdisaciid waxay ahayd 14 sano ka hor. Caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa ay qaan gaareen almost. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technical-ka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan, oo runtii meelo badan aan ka amaano haddana aan ku celinayo, gaar ahaan aan aad u jeclaystay, inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhallinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka. Waan runtii aada u bogaadinayo taliye, waad ku mahadsan tahay waxaad soo saartay saraakiil waxgal ah. Wasiirkan waxaan ku idhi markaan kulan kala qayb galay, waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matalaan, sidaasi lamid ciidanka booliska iyo saraakiishii sare kale ka socotay hay-adaha kala duwan, gaar ahaan kuwa amniga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinaynaa. Maadaama hore laydin soo tijaabiyey, waxaan ku qabnaa kalsooni buuxda inaad hawsha la idin xil saaray oo runtii mugga iyo miisaaniyadda iyo macnaha aadka u ballaaran u leh qarankeena Soomaaliyeed inaad kari karaysaan, inaad dib u habeyn ku samaysaan, dib u eegis ku samaysaan, fulinteedina aad ku dhaqaaqdaan. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.